golaha wakiilada ee ku saabsanaa wax ka beddelka xeerarka ee ururada iyo doorashooyinka runtii saddex qodob uu maanu kala qaadi lahaa hawlahaas oo go'aankaasi sharci ma yahay iyo maaha xildhibaanada sharciyada ku doodayaan maxay ku doodayaan kuwa si aan ku doodaynin maxay ku doodayaan anigu aragtidayda go'aankaasi sida uu golaha uga soo baxay waxaan u arkaa dee brosaska guddoomiyaha uu awoodda siiyey inuu sharciyey laakiin xildhibaanada ku doodaya sharci maaha daliil sharci oo ay u hayaan ma joogo kol haddaanay meeshaba joogin laakiin halka keliya wax uga bannaan yihiin xildhibaanada ku doodaya sharci maaha waxa weeye go'aanku markuu soo baxo wuxuu u gudbaa golaha guurtida golaha guurtidana saddex waxyaabood unbaa u furan saddexdaas oo ah inay sidiisii ku soo celiyaan golaha wakiilada inay wax ka beddel ku sameeyaan iyo inay brisimbol xeer kaba dilaan saddexdaas baa golaha wakiilada loogu soo celiyaa golaha guurtida ku soo celiyaa marka iyaga waxa u habboon saddexdaa qaabka ay u doonayaan dee hadday rabaan inay golaha guurtida uga hawlgalaan laakiin golaha wax uga furana uu yaalla inaanu jirin baan u arkaa oonay sharcina ahayn haddii uu golaha guurtida kasoo gudbana golahani akhris labaad buu ku sameeyaa laakiin waxaan arkaa qodob ka weyn oo intaaba labadoodababa aanay ka gudbi karin oo meesha yaalla inuu jiro doorashadeenu waxay muddaysan tahay inay dhacdo November 13 sanadkan aynu ku jirno 13 bisha November maanta oo aynu joogno waxaa ka haray 2 bilood waxaan ahayn oo ka yar weliba qodob kale oo xeerka doorashooyinka guud ku jiro qodobka 6aadba wuxuu leeyahay komishinka doorashooyinku waxay muddada doorashada caydimayaan 420 cisho ka hor maalinta doorashada kaa waynu dhaafnay waa laga tegey isla qodobkaas haddana wuxuu leeyahay haddii doorashooyinka haddii muddada ay guddiga doorashooyinku doorashada ku qaban kari weydo waxaa waqtiga doorashada lagu qabanayo cayimayo awood u siinaya dastuurku qodobka 83aad waa golaha guurtida marka maanta golaha wakiilada inay xeerkaa doorashooyinka hadda yaallaan wax ka bedelaan ama ka ururada dee qodobkaasaa xadidaya oo xidhaya golaha komishinkana awood uma laha uu ka gudbay toodi marka maanta waxa bislaaday oo diyaara oo intanba ka horeeyo 13 October oo maanta muddo ka yar 20 ay ka harsayin golaha guurtida awood u siinaya inay kordhiyaan muddaxilaadka xukuumadda hadda jirta golaha ee uday u kordhiyaan marka maadaama uu qodobkaasi yaro qodob dastuuriya yahay wax kastoo lasoo saaraa ama ay goluhu wax ka bedelaan ama kuwaniba ay isku dhibaanba meesha ma yaalle labada qodobo waxay soo kordhiyeenuun khilaafkii dalka gudihiisa yaallay ee dee siyaasadeeda buuqa haydunbay sii kordhiyeenay dab ku sii shideen laakiin labaduba waxay soo kordhiyeen ma jiro kuwan iyo kuwa kaleba waxaase hadda awoodda gacanta ugu jirta ee qodob dastuuru siinaya commission awood uma leh oo maanta ma odhan karaan doorashadii baanu qabanaynaa muddaxileedkii xeerku siiyey wuu dhammaaday golaha wakiilada muddadii ay wax ka bedeli lahayn xeerarka doorashooyinkan hadda yaalla wuu dhammaaday marka hadda qodob dastuuriya yaallo 83 yaallo oo awood u siinaya golaha guurtigu iyadoo awoodda inay leeyihiin marka waxa lagu sii murmaaba dee meesha ma yaalle waa inu guurtida iyo 13 October un sugnaa waxyaabaha ay qaban doonaan igama dhan